wax ugu hun ee ummad ay sameeyso wixii ay ku heshiisay ayna ku dhaqmin weeye. Waxa hadda Soomaaliyeen waagii intaa unba isku dishay. Shuruuc fiican baa la qoray, dadku inuu cadaaladdu u siman yahay, khayraadka dalka inuu u siman yahay, talada dalka inuu u siman yahay, ummaddu in ma garanaysaa ay dalku wada leedahay, laakiin mayna dhicin. Sababta ummaddu dalka anigu dagaalkii markuu dhacayay xamar baan joogay. Laba maalmood dagaalka markuu socday, labo kow iyo laba maalinta saddexaad, annagoo ka soo qaxnay xaafadda Hodan oo u soo soconay halkan iyo dhankan wadajir, waxaan soo hormarnay wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxaan aragnay baasaboorradii Soomaaliya oo lagu wato baakijo nin walba tunka uu ku wato. Waa laba maalmood keliya uu dagaalka socday. Wasaaradihii oo dhan baa la galay, baabuurtii baa la boobay, bangiyadii baa la galay, nin walba wuxuu qaaday. Waxaa keenay dadku daljacaylka u wada qabaa. Oo waad aragteen hadda maanta wax yar wadan ajnabi marka laga soo sheego oo Soomaaliya, social media iyo qofka Mareykanka joogay iyo qofka dalka, xataa kuwa reer waqooyi ee waan go'nay leh, qayladhaan bay afka ridayaan oo dalku waan wada jecelnahay wuu naga dhexeeyaa. Laakiin wixii cadaaladdii marka la waayo, wada lahanshadii baa meesha ka baxaysa, is-aaminkii baa ka baxaya. Sida wadamada siday ku baaba'aan, waa dalkeen saasuu ku baaba'ay. Uganda muddo kooban, adu ragga dhalinyarada inteeda badan mayna dhalanin, anigoo iskuul dhiganhayo marbaa waxaan garan talow Uganda weligeed nabad inay noqoto ma laga yaabaa, sababtoo ah muddo kooban oo ilaa 7-8 sano ah baa waxaa is afgambiday ilaa 9 madaxweyne. Kan baa la afgambiyey, kan baa la dilay, kan baa chaos bay noqotay. Intaa dhibka uu dhacahayay ee dirirta ay socotay, hal warqad oo dowlad ay leedahay lama bililqaysani. Hal qof oo qofka kale qabiilkiisa u dilayna ma jirin. Ciidamada dowladda iyo inta ka soo horjeeda unbaa dagaalamahayay, dadka duurka iyo beerahooday galahayeen, subaxdiina intay soo noqdaan bay ilmaha iskuulka aadahayeen, macalimiinta waxbay dhigaayeen. Annagu dalkeenna siduu noqday waad ogtihiin. Waxaan marka meeshan lagu malmaluuqahayo waa wixii wax ka sii xun weeye oo ummaddu inay sii kala fogaato. Weliba waagaa taa dowladda dhexe meel ballaaran oo dadka kala haysay ahayd, meeshan meesha yarta abay noqotay. Nolol baa loo soo wada raadsaday, cadaalad baa loo soo wada raadsaday. Waxay marka halkan qof intuu iska gashto kolba fartuu doono uu qoro, oo laba nin oo isaga gurigiisa ka soo baxday intuu meel gashto u dhaho sidaa wax u soo qora, iyo kuwo kale oo daba dhilifi ah oo damiirka ka dhintay oo ummadda aan u naxaynin, sigaar waxay ku cabaan intii la siiyo meelaha horordahayo oo ummadda khabiir khubare isaga dhigaayo, waa kolba intay meel qoraan bay wax soo qorqorayaan. Waxaa marka waa un wax ummaddeena ragaadka ku fogeynhaya weey. Marka insha allahu ummadduna wadajir unbay kaga baxaysaa. Taa waa dhibaatada guud iyo cadaalad xumada iyo maamul xumada. Ummadna maamul iyo tala kama soo harto. Bad governance, maamulka xun, waxaa saldhigu waa musuqmaasuq iyo corruption. Musuqmaasuqa islaamku wuxuu ka qabo waan ognahay. Cadaalad darrada ayaa laba ka ah oo labada qof, kana reer Hebel ahee sharci gooni abaa qaban, shaqaal la qoran, kan iyo kan baa ila dhashay iyagaa isku jifa anahay hal la siiyay, inta kale erya. Mushaar baa imaaday, ciidamadii baa la waayey, saddexda isku jifada aanahay baa lacag la siin, kuwan kale waxba igama gelin. Ummaddu dhaqaale kale ma haysatid, dekedda iyo meelahan yarka ay wax ka soo baxaan, laba nin oo aniga ii shaqaysaan geysan oo waxaan rabaan qaadan. Waxa waa wax ummadda kala fogeyn haya weyn. Say ummaddu wax ku wada nool. Taa marka waa mashaakil guud ee jira. Soomaaliya hadda dhibaatadu markay ka dhacday, marka shaqo iyo meelaha loo soo doonto, dhalinyarada ugu badan ee shaqada soo doonata ee aqoonta leh waa dhalinyarada ka imaata waqooyiga iyo xagga. Gobolladii kaloo dhan, gobol jaamacad wax ku ool aan lahayn ma laha. Tabartaba ha iska xumaato, quality-ga ha xumaato, dhalinyaraha jaamacadaha ka soo baxayso. Meeshan waad aragteen jaamacad ma jiro, dugsi sare ma jiro, dugsi dhexe ma jiro, college yar oo dadku training ay ku bartaan male, gabdhihii meele iskuullo ah intay wax ku bartaan xirfado ama sida harqaanka loo talo ama sida ilmahooda ay nolol ugu raadsadaan ama nafaqa darrada sida ilmaha loogala dagaalamo, raashin karinta. Magaaladan waa magaalo xeebeed weeye, haddii hoteello annagu markaan maqalno dalxiiska waxaan ka dhex maqalnaa akhlaaq xumo, gaalo socota, dhilaysi, nijaaso,
waxaas waxaa jira wax la dhaho islaamic tourist wadamada hadda islaamka ah sida wadanka la dhaho maleeshiya wuxuu bixiyey wax la dhaho islaamic tourist hoteello five star ah baa la sameeyey oo dalxiiskoodana uu yahay dalxiiska akhlaaqxumada uusan ahayne dalxiis islaamka ku dhisan uu yahay gabdhaha meel gooni ah ay ku dabaashaan bay leeyihiin khamri laguma cabo ninka ilmihiisa lacag wato oo dalxiis u tagaayo meel gooni ah isagii ilmihiisa ay degaan haweenkii caruurta gabdho u shaqeeyo oo seerfis gareeya maqaalan wuu ka soo dad saas rabaa jira dad islaam ahoo inay kifaaxaan rabaa jiro annagu dad islaam ah baa nahay haddii hoteello intii la dhiso gabdho ka shaqeeya hoteellada oo dadka ilmaha ay wato tababarri intii la siiyo raashinka sida loo kariyo hoteellada sida waxaa weye dadku skill buu yeelan meesha laiswada hortaagan yahay ee indhaha fareel iska gelinahay ma dhacayso dhallinyarada waa kan way soo wada koreen waa labaatan jiro waa tansaaka sheegahay shaqay rabaan nolol bay rabaan guur bay rabaan mustaqbal bay rabaan haye shaqo lama hayo dhaqaalo lama hayo salary lama hayo cadaalad lama hayo talo lama hayo meeshan baa laisugu imaaday bannaanka haddaad u baxdo madaxa lagugu dhufan gobol kale haddaad tagta reeju baa tahay bax baa lagu dhihi maxaan sameynaa marka waa mashaakilka jira weyn halkana meel cille kama imaanhayo dadkaa unbuu ka imaan innagu unbuu inaga imaan ummaddu marka inay istaagto inay hadasho social media in laga hadlo in la soo baxo arrintaa waa arrinta loo baahan yahay dadka wax qorahaya ee meelaha lagu xareynhayo guryaheenna unbay ka soo baxeen qaar waa aabayaasheen qaar innagaa ilma adeerla qaar isku tuulaan ka nimid qaar jifo hoosaan nahay inaan tala ku yeelanno oo aan kala hadalno oo la dhaho niyo waxaa aad qofka aad soo saarayso iyo codka aad rideyso maanta maalin aan ahayn buu nin walba taaban hayaa nimankii baarlamaanka nimanka waxaa loo sameeyey shuruucda gobolka lagu dhaqahayo inay wax ka qoraan dowladda inay la xisaabtamaan maamulko inay ku xiraan deegaanadii ay ka soo jeedeen dowladdu dhaqaalaha soo galo inay weydiiyaan gobollada sida wax loogu qaybiyey inay weydiiyaan shaqada sida loo qabsado dowladda inay kula xisaabtamaan accountability baa la dhahaa maalinta la soo qoro wuxuu tar iska dhaafay xataa maalintaasa mushaahar la siiyey maalintaasa ugu dambeen waxba ninnama weydiiyo maalinta warqad laga saxeeyaa la lahaa kaale halka nima uu gacanta taag waxaa iyaga marka in aan ka baxno oo aan ka baxnaan rabnaa waxa aan doonayna marka waa in waxaa intii laga gudbo maamul iyo nidaam ummaddii isku soo duwahaya oo cinda meel gooni aan u riixayn inaan sameynaan rabnaa hadduu ilaahay yidhaaho dadka kale musharaxiintaan waa ta ninka marka musharax baan ahay dhaha nin jubbaland ku soo duulay ma aha jubbaland laguma soo duulin adduunkan isbeddel meel walbuu ka dhacaa haddii xataa qofka maanta isku dhejinhaya haddii la daayo imise sanuu sii noolaan ilaahay baa dadka garan qofba wuu dhiman ku kalaa imaan isbeddelka waa nolosha weyn waanaba arrin sunno ah isbeddel inuu dhaco isbeddel hadduusan dhicin waxoo dhan baa isla dumahay marka inaha aan doonayno waa inahaas wararkan suuqa la geliyey reehebel reehebel baa dabada ka soo riixayo reehebel reehebel baa meesha inay ka qaataan rabo wax waago qusax bilaadaho sal iyo shanaan qof reer magaal ah iyo qof damiir leh iyo qof diin leh midna waxa kuma hadlahayo kuwa waxaa ku hadlahayo waa kuwa damiir aan lahayn beenaanayaala dadkuna ay ogyihiin iyaguna ay ogyihiin beenta inay naftooda been u sheegayaan reehebelka way soo duuleen leeyahay dhulka soo wax kuma laha soo dad inala dhashay ma aha soo dad jubbaland ka mid ah ma aha soo haddadan shan wasiir bay ku leeyihiin qabiilka uu soo duulay oo dad buu dabada ka wadaali leeyahy shan wasiir ku-xigeen bay leeyihiin toddoba agaasi may leeyihiin sagaal iyo toban bay baarlamaan ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin gobol dhan bay degan yihiin ciidamaday ku jiraan meerkay ka soo daadanhayaan ma jiir god ka soo baxaas oo qabiil nala dhashay oo dhulka nalale ee nala nool oo jubbaland ka mid a ma aha marka waxa meeshaas qofku waxaa jira wax lagu cabbiro qofka hoggaanka ummadda doonaayo wax lagu cabbiraa jiro intaa keliya haddaad fiirisaan qofka waxaa ku hadlahayo ma qof mas-uuliyadda ay ku jirtaa maya ma qof run sheegahayaa maya islaamkuna waxa beyska u ah waa qofka runta weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey yaa rasuulallahi qof islaam ah muusinaysan karaa mumkin buu dhahay waa suuragal qof islaam ah shahwo inay qaado inuu sinaysto waa suuragal haye qof islaam ah in uu waxado ma suuragalba waa suuragal buu dhahay in naf iyo shaydaan iyo gaajo intay ka tanbadiso inuu waxado waa suuragal yaa rasuulallah qof islaam ah
been muu sheegi karaa mayuu dhahay nabiga qof islaam ah wax been ku kalifayo ma laha waxaan la sheegahay marka waa been weyn dadkii ummadda hortaagnaa ee ummadda hoggaankeeda hayay baa waxaan ku hadlahay oo cidacadaha gelinhayo oo wax magaradka u dhiibahayo waa been hal albaab ka soo baxday weeye taa kelibay disqualify ku noqonayaan oyna ummaddu ku astaahilin inay hoggaamiyaan qofku markuu meeshaa wax ka doono meeshaa markuu ka soo tagana hoos unbuu imaan annagaa kuumada ah annagaa reebel ah reebel ma jirto reebel xagga ka ilaaliya useless waxba kama jiraan waxaas waana la dagaalamaynaa afkaa lagula dagaalami qalbigaa lagula dagaalami ummadda soomaaliyeed ee wanaagsan ee wax isu tarayso waa runtaa lagula dagaalami ninna qori uma qaadanayo marka dadku fiiri dadku dhibaata ka badatay markuu dhibaatadu ka bato god buu geli jiir godkiisa u geli godka aan ka soo baxno ha godka aan ka soo baxno run aan sheegno dadna yeenan dulmin dhibaatana yeenan geenin waxaa lagu hadlahayo wax la mid aho ummaddeenna kala fogeynayana yeenan waxaynin marka inahaas haddii su'aalo gaar aad qabtaan waana wada hadlaynaa dhibayt baan qabanaynaa madaxweyne intuu god galay kolba nin wax u soo dhiibay madaxweyne ma ah ama madaxweyne ha noqdo ama qaacid ha noqdo ninka ummadda hoggaaminhaya ummaddu inuu la hadlaa la rabaa talada inuu weydiiyo fikirkooda inuu qaato waxay tabanhayaan inay ummaddu inay hadashaa la rabaa laakiin kolba intaan god jiir aan galo waan fartaan rabaan qori soomaaliya kama shaqaynayso waxaas halkana kama shaqaynayso haddaan annaga deenayno ummaddii baan deenaynay marka inahaasaa jiro laakiin wuxuu fikir ah inaan isweydaarsanno positifena inaan noqonno oo khayr iyo wanaag xaggeenna iyo inta annagana taageersan shar inayna ka imaanin inahaasaan doonaynaa waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi maantadan bayba socotaa halkaasaa la iska geli wax la rabaa la qoranayaa marka arrintaa iyada ah waan ka tashanaynaa annagu musharaxiinta laakiin waxa dhici doonaan idiin sheegi hadduusan aqli shaqaynin oo waxaan rabaan qoran ay dhacdo waxaa kuu soo baxay waxba kulamanelihi kamana yeelahayaa la dhihi maxaa dhici marka ummaddu saa hadday tidhaaho intays abaabushay garbahaaray tegi ama meehe afmadow bay tegi ama luuq bay tegi ama baar dheeray tegi ama bu alle intuu qabaa-illada dadka intay isabaabulan la xoreeyo waa la qaban ha doorasho kalea la qaban oo ummaddu ay xalaal u ah oo ummaddu ay kugu heshiiso marka jubbaland maxaa ku dhicay adaan kuweydiinay waa 10 nin ee madaxweynaha halka joogay ee kolbo anigaa madaxweynaha nin uu dhahay taa jubbaland dad uguma jirto wadajirka ummaddayna dan ugu jirin cadowbaana lagula dagaalami karin institutionyadii dhismay baan ku waxaysmaynin marka ama aniga waxaan rabo aan qoro ama ha baaba'do waa arrin saasa weeye arrintan annagu xal uma aragno kolleyba dad fara badanna talada ka dhexayso dad badan oo saaxiibulaqli abaa jira dowladdii dhexaa jirto international communitygii ummadda usoo gurmatay ee talada wax kulahayd baa jirto laakiin sida la ismoodsiinhayo oo fartaan doonaan qori ah i don't think inay shaqaynayso afrika oo dhan 70% dadka afrika ku nool waa dhallinyaro soomaaliyana waa 75-80 dhallinyarana waxaa lahaa 15 ilaa iyo 30 inta u dhexayso haddii noloshooda aan meel la saarin waxaa hadda socday wax ka xun baa dhici waddamadii carabta ugu xoog waynaa syria yemen ciraaq masar tunisia libiya waxaa haligay dabagadiyay madaxweyneyaashoodii oo hubka ugu casrisanaysay dhallinyaray ahaayeen dhallinyaradu haddaan shaqo la siinin xirfad haddayna helin mustaqbal hadduusan ugu ifin nolol haddayna helin ayagaa waddanka baabi'in waynan ugu dhacdo hadda waa arrintaas socod waxa dagaalamahay waa ilmo yaroo 15 jir ah ee isqarxinaya marka in dhallinyarada xirfado loo abuuro talada in laga qaybgeliyo mustaqbal iyo nolol inay helaan kuwa waxbarasho jaamacadaha la aadahaya anigu masar baan ka shaqaynayay anigu masar ka shaqaynayaa habeen diyaarad aan ka raacay nairobi wallaahi inaan been idiin sheegaynin nin baarlamaanka soomaaliya ku jira oo maalin walba baarlamaan ka soo hadlo iska dhiga nin muwaadina waa waxaan arkay 10 oo yaryar isagoo wato masar buu geenhayay masar bay ka dhoofayeen masar buu tegay wuxuu dhahay waxbarasho baan rabaa hal isiiyo waxaan ahay nin baarlamaanka dowladda ku jiro ummaddaydi baan cadaalad u sameyn intuu xarooyinka qaxootiga dhulkan soo maray halkii cunug $10,000 buu ka soo qaatay wiilashii baan weydoon ku dhahay ninkan soo ninkeebe lahaa ma ahaa
xasutiin xaguu idiin wadaa aruurtu ma waxbay qarinayaan may waxu dhahay waxbarashuu masar nooga soo dhameeyo $10,000 buu naga soo qaatay maalin walbana way dhacdaa marka ninka dhallinyarada ee waxaa arkahayo imisaa halkan fadhido hadda $10,000 waxbarasho ku iibsan karto ma jirto haye waa cadaalad darrada ummadda halaagtay weeye dadka baarlamaanka noo galahayna waa waxaa soo miiran marka in ummaddu cadaalad inay helaan dhallinyaradu mustaqbal inay hadda kuwaa jaamacadaha aadi karin ma ogihi waxaa jiro haddii hadda magaalada Kismaayo lacagaha laiska boobahayo haddii $10,000 iskuul casri ah oo ilaa sanadkii 1,000 dhallinyaro ay wax ku bartaan electricianka ay ku bartaan dalkeenna wuu burburay haddii dib loo dhisaayo ajnabi ma imaanaya annagaa dhiseyno electricianka qolada ma garanaysa carbentariga qolada alwaaxda samaysa qolada hoteelada kuuga ka noqota qolada telefoonada iyo ITga haddii iskiilka la sameeyey magaalada Kismaayo 3 raac keliya hadday soo baxaan fi amaanila ummaddu shaqay kale heli lahayd ma jirto marka inaan skill development inaan u sameyno oo iskuullo tababarad ay ku qaataan in la sameeyo waxbarashadan in la tayeeyo waddanka burbure aad aragtaan waa waddan ummaddiisa aan waxba baranin ummaddu markay waxbarato dal jacayl baa geli opportunity baa u ifi maanta haddaad wax weyda berri baad heli baad dhihi dalkii baa la jeclaa.